waxaan rabaa inaan kelmad yar aan ka hadlo shalay arrin sirsaxaafadeed aan gobolka ku qabannay anuu amniga aan ka hadlayay laakiin dad badani ay gudoomiyaha gobolku arrin uu ka hadlay maadaama aan meeshii fadhiyey laygu soo daray oo la yidhi arrintaas waa wada qabteen ama waa ka waxaan caddaynayaa arrintaa gudoomiyaha gobolku shalay ka hadlay oo ku saabsanayd federaalka iyo xildhibaano iyo wasiiro deegaanka inaanan anugu kuna jirin arrintaana aana waxaanu wada qabnay iyo waxaanu isku ogeyn ayaan ahayn laakiin meeshii aan fadhiyey arrin amnina aan ka hadlaynay arrintaas sidaasaan u caddaynayaa dadkaasi Puntland waa la wada leeyahay waa muqadis qof walbana waajib baa ka saaran in la ilaaliyo qofna gaar uma laha in la ilaaliyo in la is-xurmeeyo cid waliba haddee la waa ku rooyahay iyadaa qaybteeda iyo shaqadeeda qaba aanay soo qaadanaysa dad mas-uula oo dadka gobolka ka tirsan weeye anigu waxaa shaalila arrintaa manaanan waxaanu heshiis ku ahayna ma waxaan baarti ka ahaana ma taasaasaan u caddaynayaa waa mahadsan.